marka qof muslimka ah waxa markuu ogaado waxa uu yahay buu fahmi karaa cilmiga nooca uu u baahan yahay mana qofku markuu ogaado waxa uu yahay waxaan ka wadaa waxaan ingiriiska lagu yiraahdo identity aqoonsi Soomaha af Soomaaliga waa aqoonsi qofku markuu aqoonsigiisa yeesho aqoonsigaagu muxuu yahay adiga muslimka ah aqoonsigaagu muxuu yahay aqoonsigaagu ma abdi ba ma faarax ba ma Soomaali ba ma Afrikaan ba ma Arab ba ma Muslim ba muxuu yahay mana dhalinyarada waxaan ku yiraahdaa kutub markii la qoro soo cinwaan ma laha kutubka cinwaan buu leeyahay title buu leeyahay subtitle na waa leeyahay subtitle maxaa la al-cinwaan al-farqi Soomaha af Carabiga al-cinwaan iyo al-cinwaan al-farqi buu leeyahay Soomaha annaga muslimiinta markaan nahay cinwaanka iyagu waa muslim weeye subtitle ka iyaguna ama Pakistani noqo ama Soomaali noqo ama Mareykan noqo adiga ku taala subtitle marka subtitle ka waa ku kala gedisnaan karnaa laakiin title ka iyaga cinwaanka iyagu waa muslim marka maadaama aan muslim nahay oo aqoonsiga iyaga muslim nahay markaanu cilmiga raadinayno yaan ku dayanaynaa oo qudwa noo ah waxaan ku dayanaynaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam ee asxaabtiisi iyo intii ka dambeysay intii ka sii dambeysay intii ka sii dambeysay Soomaa maadaama ay sidaa tahay waa inaan baranno taariikhdii dadka yaga aan ku dayan lahayn haddii dhalinyarada cilmiga iskuulada barata idinku iskuulada caadiga waad soo dhigateen haddii la weydiiyo physics ama la weydiiyo mathematics ama science la weydiiyo oo la yiraahdo yaa waxaan soo saaray oo Isaac Newton baa wuxuu keenay gravity iyo ku dhahayaan Soomaa oo physics-ka keenay Einstein baa wuxuu keenay relativity buu keenay way garanayaan waxaas laakiin haddaad ku tiraahdid dadkii waxaan ay ka yimaadeen ayaga ka hor oo ay ka akhristeen sheeg oo gaaladuna og tahay oo aqoonsan tahay oo kutubtooda ay ku qoran tahay sheeg dhalinyarada badankoodu ma garanayaan idinku maadaama aad diinta barataan waxaan qiyaasayaa qaar badan oo ka mid ah inaad taqaanaan marka aqoonsigiina iyo ku dayashadiina waa dadkaas weey ma aha Isaac Newton malihiyaan la akhrisan wixiis waa loo baahan yahay الحكمة ضالة المؤمن رسولك صلى الله عليه وسلم بايري حكمة waa aqoonta Soomaa qofka muslimka ay ka maqan tahay meeshay taalaba isaga xaq u leh Soomaa isaga xaq u leh meel walba ay taalo ama qof gaalay ha keeno ama qof muslim ha keeno laakiin qudwada aan ku dayanayno waa kuwa muslimka ah tusaalooyin bini'aadamku barigii hore xisaabta la qoro 1 ilaa 9 baa dadku wax ku xisaabsan jiray oo kadib boqolaal ama kun laga dhigay raqamka eberku ma jiri jirin raqamka eberka ma jiri jirin raqamka eberka markuusan jirin xisaab badan lagama shaqayn karo sababtoo eberku waa muhiim muslimiintu aliftay oo eber ku dartay xisaabahan hadda iskuulada aad ku dhigataan oo fraction ka noqoto jajabka af Soomaaliga loo yaqaan fraction ama aljabra ha noqoto ama trigonometry ha noqoto waxa soo dhan muslimiinta aliftay waxaan qiyaasayaa idinkoo dhan waa taqaanaan al-Khawaarizm mana ninkii aljabrada alifay oo kutubkii aljabrada uu qoray la oran jiray al-hisaab al-jabr wal-muqaabalat la oran jiray al-hisaab al-jabr wal-muqaabalat kutub la yiraahdo qoray oo xisaabta aljabrada isaga ka hor xisaabta fractionka mursulinku markay sameeyeen maxaa ku kalifay diintay ka barteen inay fraction qoraan waagii hore xisaabta jajabka bini'aadamku ma aqoon ma ay qori jirin muslimka ka hor marka xisaabta jajabka ah quraanka ka akhristaan Soomaha muslimiintu oo dhaxalkiiba waxa laga hadlayaa nus iyo thuluth iyo rubuc iyo khumus iyo sudus waxay noqotay marka qaab xisaaba inay u sameeyaan si dhaxalka loo xisaabiyo oo calculation loogu sameeyo ka bacdi aljabra loo gudbay trigonometry marka al-Khawaarizm oo magaciisa dadka hadda gaaladu waxay u yaqaanaan algorithm magaciisa markay laatiin ka dhigaan kutubtiisii way haystaan markay ka dhigeen magaca luqadda laatiinka algorithm hadda markaad engineering anu markaan Mareykan tagay muddo dheer ma ogeyn algorithm in al-Khawaarizm laga wado engineering markaad baranaysid ama computer science aad baranaysid waxa lagu oranayaa algorithm soo qor waxa weeye wadadaad mari lahayd inaad xal gaartid 1 2 3 4 aad mari lahayd waxa loo yaqaanaa algorithm markaad computer science programming qoraysid waxa lagu oranayaa algorithm qor
والخوارزمي مقعيسي الجوريثم قرب بالقرآن يا مركز الجوريثم الخوارزمي قر أيضا الجوري لمته دور سنة كدي بانو قال الجوريثم إن الخوارزم كوضان علم كان هذا أي الدون كوش قايو أو علم باريستا لوجو سماه ريسيرش بري هو ربنا ذكر ريسيرش ما يأخون ريسيرش هو وضل الله مرة إلا هذا methodology بالله methodology بيلا هذا ريسيرش الله مرة علم باريستا methodology قفكي قري وابن سينا وضد الله مرة ابن سينا بوعة بني آدم هذا وحيابا يكفانا وداوين تي سيرجريغا قالوا هذا ما أنت وحيوا قونسيين أبيه سيرجريغا الزهراوي إنه ياي أبو القاسم الزهراوي ما دام أبو القاسم اللي يراهضه كتبته هذا وحا أقول قران أبو كاسس أبو القاسم يوحى كده أبو كاسس هذا إنجليز كو باريس مقعيس أبو كاسس بعد باريس و the father of surgery منا كن يدور بقوله سنة كور بوحو سمي قلب كسيرجري قالوا سمي سوتشريس كي سكالبل كي تانك تبرسر ك وحيابان هذا دخاتيرته استعماله أو إلى ما أنت الاستعماله يسقى اللي فيه أو قلب كاسمي الزهراوي أبو القاسم الزهراوي قفك يقول ري الدون اسكت إنه الدولة عباس ابن فرناس بوها قفك يقول ري اسكت إنه الدولة هو الدولة لكن ديارته ما أنت مركي دقيان سينت الدنب بيوبها هين هدايس سينت الدنب لهين ديارته ما دقيسو بحال الكلية لا لا يسوق بالشيء وسمايست لكن سينت الدنب ما سمايسن ما ودمن لك وصدعي مركا ابن فرناس بوها نكاس جامعة أدونك أقو قديم سن أو إلى ما أنت فرن جامعة هرتي أدونك أقو رئيسه بعضي زيتونة واجي أمويين تبع الله فري أو واحد كنت على مجال الحران أو هذا كنت على حران أو هذا كنت على تركيا حدود كسوريا شرقية 8 كيلومتر بوجرتها بشي سديدات سنة كان بنتجي الحران مجال هذا حران أو كل شيء شيخ ابن تيمية أحمد الحراني سولا ما ديجري ماشي كل شيء وهي أغسطس سنة كان بشي سديدات بنتجي ماشي جامعة دي يقول رئيسي أدونك لكن هو بربرتي تاس لكن جامعة إلى ما أنت فرن أدونك أقو قديم سن مجال هذا فاس أو مرايكا كتالا مراكو وحال يرى هذا القرويين قبر مسلمة ذا فرتي أو الأورنجري فاطمة الفهري قبر مسلمة ذا سبيس مركا waxaa soo dhan qofku inuu mechanic adduunka hadii la mechanics wax machine kaliya shaqeynaya oo iswadaya oo aan gacanta lagu wadayn qofkii ugu horeeyay aljazari buu ahaa oo muslim Soomaa oo gaaladu way u aqoonsantay annagii muslimka ayna ma naqaan gaaladii baa taqaana oo qoraysa reer galbeedkii baa qor annagii muslimka ayna kama warqabno waxaas ma ogin marka waxaa soo dhan tusaalooyin baan idin siiyay laakiin idinka la idinka rabaa inaad sii baartaan alburuni wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay oo adduunka 800 buu noolaa sanadkii 800 kun iyo 200 sano ka soo wareegtay jaamacadda hadda idin sheegay taariikhdeeda 859 baa la furay al-qurawiyin ilaa maanta furanta Facebook ku taal jaamacadda labaad oo adduunka la furo oo ilaa maanta furan al-Azhar weey sanadkii 920 baa la furay kun iyo 100 sano ay furanta al-Azhar kun iyo 100 sano bay furanta jaamacadaha Yurub iyo Mareykanka ku yaalo ugu qadiimsan 500 sano ama 600 sano jiraan Mareykanka ta ugu qadiimsan 180 sano jirtaa kaliya 180 sano marka albaruni waa qofkii adduunka ugu horeeyay qofkii wuxuu ahaa xisaab isagoo isticmaalaya oo safar gelin buu xisaab wuxuu ku calculation ku sameeyay wareegga dhulkaana ku noolnahay wareegiisa waa xawaali 25,000 oo kiiloomitir weey dhulka wareegiisa maanta markii si sax loo cabiray 50 kiiloomitir buu khalday kaliya xisaab buu isticmaalay 50 kiiloomitir buu khalday isagoo xisaab albaruni ninkii la oran jiray dadkaas oo dhan maxaa idin kugu sheegay waxay isku wadeen waa wax af ingiriiska waxa lagu yiraahdaa waxay ahaayeen polymath waxa weeye qof aqoon kala gedisan leh cilmigii diinta yaqaaneen oo kutub diin ay qoreen physics bay yaqaaneen mathematics bay yaqaaneen history taariikhdii bay yaqaaneen astronomy bay yaqaaneen cilmigaas oo dhan bay yaqaaneen iyagoo cilmigaas oo dhan yaqaanay culummo diinana ahaayeen Soomaa idinka dhalinyarada marka dadkaas inay qudwo idin noqdaan oo waxaan idinka rajaynayaa aad isku dhaxwadaan diinta barashadeeda inaad cilmigi kalena ku dartaan cilmigu barashadiisu waa waajib buu ku yahay qofka muslimka maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhinto mana ma dhihi kartid anigu jaamacad baan soo dhigtay oo hadda xoogaa
soddon baan gaarayoo waa guursadayoo cilmi dambe ma baran karo taasi shaqayn mayso marka waxaa weeye muhiimadda cilmiga waa wax lagama maarmaana laakiin cilmiga miisaaman culummadii hore oo muslimiinta inaan dib inta ugu noqonno ku dayanno oo wixii ay barteen qaabkay u barteen oo kale annaguna aan u baranno oo qur-aanka intaan dib ugu noqonno oo qur-aanka waxaa weeye cibaadadii iyo wax walbaan ka baranaynaa laakiin dhiirigelin cilmiga ahna waa ku jirtaa dhiirigelin cilmiga aayadaha qur-aanka markaa akhridid cilmigiigaa lagugu dhiirigelinayaa adduunkan kownkan inaad baartid oo cilmi baaris ku samaysid ina fii khalqi الsamaawaati wاlard waاkhtilaafi اlleyli wالnahaar laآaayaatin liuli اlalbaab maanaa cirkan iyo ha iska dulmarin eeg cirkan iyo dhulkan waxa yaalla iyo waxay ka samaysan yihiin intaad eegtid bal baaris ku samee aayad baad ka qaadanaysaa waxaad ogaanaysaa cadamada ilaahay iyo sababta adiga lagu khalqay baad ogaanaysaa markaad aad eegtid cirka iyo dhulka iyo waxay ka samaysan yihiin inaad cilmi baaris ku samaysid baa la doonayaa markaad eegtid qur-aanka waad la yaabaysaa macnaha qoraalkii iyo akhriskii iyo iqra iyo waad ogtiin iqra akhri baa lagu yidhi haddana callama bilqalam qoraal wax akhri oo wax qor lama rabo inaan wax qor akhrina keliya ama afka keliya aan ka hadalno annagu soomaali oral society baan nahay inta badan waa afkaan wax ka sheegnaa aad wax uma qorno aniga lafteedu ciladaas waa leeyahay marka inaan ciladaas la dagaalanno oo qoraalka badinno inaan isku dayno baa loo baahan yahay qaybta labaad oo muhimka u ah dadkaas aan ku dayanayno oo cilmigu uu yahay oo annagu aqoonsiga iyagu muslim yahay waxaa ku xigta aqoonsiga iyaga kale oo ah inaan nahay soomaali baa ku xiga kaasaa ku xiga soomaha aqoonsiga iyaga kale oo subtitleka iyagii weeye soomaha waa cinwaanul farciga iyagii weeye soomaali inaan nahay oo af soomaali ku hadasha muhiimad gaar ah iyadoona leedahay macallin siciid baa idiin sharxi doona ayadana muhiimaddaas ay leedahay manaa qur-aanka aayadda ah manaa arraxmaan maxaa la yidhi callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan sidii wax loo caddayn lahaa buu baray ilaahay inta ummadda khalqay kama dhaqaaqin callamahu lbayaan weligaa ma u fiirsatay in laga wado luqadda aad ku hadlaysid waxbaad aragtay wixii aad aragtay see iigu sheegaysaa haddaadan luqaddii lagu sheegi lahaa aadan garanayn reer miyigu markay sahamiyaan soomaaliya waxay yidhaahdaan halkaasaan maray roob baa ka da'ay taaga halkaasay ahayd geedka noocaasa ha ku yiil waxbuu caddaynayaa soo maha adigii waxaa lagu yidhi wax soo bar cilmi baaris baa samays haddaadan afkaagiiba aqoon aad adigu u dhalatay haddaadan aqoonin maxaa wax ku caddaynaysaa afkii aad u dhalatay oo mataqaanida ma carabi iyo ingiriis baa wax ku caddayn kartaa